warmurtiyada ay ka mid yihiin qodobo muhiim ah ayaa laga soo saaray shirka culimada Soomaaliyeed oo maalmihii la soo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho, kaas oo diiradda lagu saaray xaaladda amni, mid siyaasadeed, iyo sidoo kale taageerada culimada Soomaaliyeed ee ku aadan howlgallada waddanka ka socda. Shirka culimada Soomaaliyeed ugu horreyn waxa uu bogaadiyey sida wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ay kaga dhabaysay shirkan qiimaha leh iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa loogana soo saaray warmurtiyada ugu dambeyntii. Waxaa sidoo kale shirku u bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asna shirka daahfuray. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka ka soo baxay marka laga soo tago mahadcelin iyo duco waxaa ugu muhiimsanaa habka loola tacaamulayo ururada hubaysan ee Daacish iyo Al-Shabaab. Culimada Soomaaliyeed waxa ay ku dhawaaqeen in ururada Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ay yihiin kuwa khawaarij loo aqoonsaday cid walba oo ku taageerta ma xog ama maskax ama qaab kale u taageertana ay noqon doonto mid ay tahay in si adag gacanta loogu qabto ama tilaabo sharci ah laga qaadayo. Culimadu sidoo kale waxa ay sheegeen in xagjirnimada Shabaabka, Shiicada, iyo sidoo kale Daacish intuba ay yihiin kuwa cadow ku ah diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed sida warmurtiyeedka lagu sheegay. Warmurtiyeedku sidoo kale waxa uu diray baaq ku aadan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka dhawayso dib u soo celinta afka carabiga oo ah luuqadda labaad ee dalka marka la fiiriyo dastuurka ku meelgaarka ee Soomaaliya ay leedahay. Culimada Soomaaliyeed waxay sidoo kale ay sheegeen in ay aad uga xun yihiin una tacsiyadeynayaan shuhadadii la dilay 23kii bishii Janaayo sanadkii 1975 culimadii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay ku dishay dowladdii militariga ahayd ee Jaala Maxamed Siyaad Barre. Waxaana shirka culimadu isla qaatay in bil walba marka ay tahay 23kii Janaayo in ama sanad walba marka ay tahay bishu 23kii Janaayo in la furo shirka culimada Soomaaliyeed looguna duceeyo shuhadadaasi. Culimadu waxa ay diiradda saareen sidoo kale howlgallada ka socda dalka, waxa ayna bogaadiyeen oo ay dhiirigeliyeen ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay ku jiraan jihaad adag. Sidoo kale shirka culimada Soomaaliyeed markaana dib ugu laabano Shabaab iyo xukuumadda ay ka soo saareen, waxa ay sheegeen in waajib ay tahay in si isku mid ah loola dagaalamo ururadaasi. Dhinaca kale, culimadu waxay soo hadal qaadeen firqooyinka kala duwan ee diimeed ee dalka ka jira. Marka laga soo tago ururada ay xukunka ku rideen, waxa ay soo hadal qaadeen in kala aragti duwanaantu ay tahay mid u baahan in wadahadal iyo sidoo kale si qaab xasiloona oo kalsooni iyo cadaalad ay ku jirto in loo maro xalinteeda. Culimada Soomaaliyeed ayaa maalmihii la soo dhaafay shir kaga socday magaalada Muqdisho arrinta sida weyn loo sugayay ayaana noqotay xukunka ay mudan yihiin xubnaha Shabaab iyo sidoo kale qaabka loola tacaamulayo dadka la shaqeeya. Waxayna ugu dambeyntii qalinka ku duugan culimada ku shirtay Muqdisho eragii maalmihii la soo dhaafay dowladdu ay adeegsanaysay ee ahaa khawaarij in loo aqoonsado ururadaasi. Si walbaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir weynahan, waxa uuna noqonayaa sida warkan lagu sheegay mid taxanaa oo sanad waliba la qabanayo. arrinta sida weyn loo sugayo ishana lagu hayay ayaa ahaa fulinta ballanqaadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dalku uu yeelanayo mufti guud ama sheekh hogaamiye culimada oo idil fadwooyinka diiniga iyo sidoo kale iclaamka guudna looga dambeeyo marka xagga diinta laga hadlayo, si looga fogaado kala tafaraaruq iyo kala fogaansho culimada dhexdeeda. Daawade bayjkeenna fulow garee oo na soo raac nabadgelyo.